والله هدي المحلو راجي كرا لبع رموت بلغو راجي كرا والله هدي المحلو راجي كرا لبع رموت بلغو راجي كرا مركو قريسا إن بولسي أما مبادير لسلقاتو فدراليزم كأدو يدورنا يكون قطاع هو اسم أقل إيه وضع أقل إيه وضع تشي صدح ذا اسم أقل وضع تشي إيه وضع تشي waan gartay mar walba dr mucusba inay isqabtaan dowlad goboleedyada iyo federaalku maxaa soo celiya isleedahay khilaafkaas dhinac walba ka yimaadeen soo celiya oo mar walba mudan soo celiya jurisdictionka waxa afkala lagu yiraahdo awoodda maamul goboleedka iyo awoodda dowladda dhexe ayaan define gareysnayn oo qeexnayn oo cadeyn marka taa horta in la wada cadeeyo oo dastuurku u cadeeyo ayaa loo baahan yahay دستور كان قبي قرال كان واحد بدن ومبيها كجرا تا إن شركة وقهرة وبرلمان كو خبر يا دور ربعين وهجاجيو قراف كاس أمر قبلاتي ذا يو دولة ده حكده حيا إن إيه أجدد كده كان برلمان كو كده من الله سلخ هذا قاب كي سل أقل يو حوالاجين هذا الريسورس أما وحيالا taqaalaha oo maamul goboleedku soo saaro iyo waxa saliidda hadda shidaalka oo kale shidaal qodista sidii loo wadaagi lahaa khayraadka in la helo waxaa la heli karaa markii la define gareeyo la kala cadeeyo jurisdictionka dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedka laakiin hadda in maamul goboleed ciidan leeyahay in maamul goboleed dekedo maamulo in maamul goboleed airborne maamulo in maamul goboleed lacag soo saarto waxaasi waa wixii federaalka waxna waa wixii maamul goboleedka oo ah canshuurtooda localka ah iyo badeecadahooda iyo howlahooda kale iyo idaaradooda iyo maamulkooda hoose waa sida adduunyada kale ay ku dhaqan tahay waxaa ku dhaqan kenya oo annaga derisnaa ku dhaqan waxaa ku dhaqan canada ku dhaqan waxaa ku dhaqan britaina ku dhaqan iyo maraykanka ku dhaqan waan gartay marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud 15kii may baa la doortay ee sanadkan waa nin dalka hore u soo maamulay oo garanaya la macaamilka dowlad goboleedyada 4tii sano hore waxaa aad lagu dhaliilaa in ay aad isku qabteen dowlad goboleedyada hadda hadii khilaaf yimaado sideeba ula macaamili karaa isleedahay dowlad goboleedyada anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay xasan sheekh maxamuud uu yaqaan sida loola macaamilo maamul goboleedyada inuu waayo aragnimo uu leeyahay sidaa sheegtay waayo aragnimadaasi waxa weeye in waxa iyaga awooddoodana uu yaqaano awooddiisana uu yaqaano baarlamaankuna in ay kala saaraan awood qaybsiga iyo awoodaha maamul goboleedka iyo dowladda dhexe qaladkaana waa taagnaanayaa dowladdan iyo dowladda soo socota iyo dowladda ka dambeysa uu taagnaanayaa haddii aan la define gareen oo aan la qeexin nooca federalismka aan qaadanay ma county system baan qaadanay ma kalean federalism baan qaadanay sida ethiopia mase county system sida kan kenya ah keen qaadanay qaabkeen u dhaqmayna maxaa dowladda dhexe leedahay maxaa maamul goboleed ku leeyahay kadibna waxa weeye ka sharciga dadka kale ayaa kulan wada tashiya inay iskugu yimaadaan labada dhinac oo waxyaabihii aragti ah la isweydaarsado iyadana soo meesha kuma jirto anigu si degdeg aan ugu baaqayaa waxa weeye 4 xilli ee sanad ka kooban yahay in xilligiiba mar ay kulmaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in waxyaalo badan oo mugdi ka jiro laysla go-aamiyo wadar ogol iyo isla ogol iyo wada tashi ayaa xal lagu gaari karaa soomaaliya waxaa dib u dhac u geystay anaa iri anaa wata waa waxaygii waxaasi waxa weeye arrimaha dhaqaalaha marka laga hadlayo dr nuur hanti dhowrihii dalka soo noqotay waxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyadu mararka qaar safaray aadaan dhaqaalay ka soo qaataan wadamada deriska la iyo kuwa carbeedba halkaasaa qalqalkii laga bilaabaa iyada halkaas soo mugdi ma ka imaan kara iyadana waxa weeye dhaqaalaha
sida kuu sheegay waa dhaqaalaha ay dowladda dhexe maamusho qasnada dhexe ee dowladda laga maamulo mashaariicda dowladda dhexe soo mara lagu maamulo mashaariicda iyo wixii maamulgoole la siiyo waxaa xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha u baahan yihiin in ay helaan xisaab celin haddaadan makhaayad tago aan baaso dalbaday iyo bariis waxaa laga rabaa wixii aan dalbaday oo aan cunay xisaab celinteeda laga rabaa bankiga dhexe iyo xisaabiyaha guudna waxaa laga rabaa iyo wasaaradda maaliyadda in ay xisaab xirka sanadlaha ah hadda ogow waa xisaab xir iyo xisaab celin xisaab celintana waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda iyo inta la halmaasha xisaab xirkana maamul goboleedyada iyo ciddii kale oo ka fog dowladda dhexe ayaa xisaab celin laga rabaa qarashka wixii la siiyey oo miisaaniyad ahaan loo siiyey oo mashaariic ahaan loo siiyey mashaariicdii inay fuleen iyo in kale dabagalkoodii in hay-ado u xil saaran oo loo geedle ogtahay dad badan baa waxa weeye mas-uuliyadda inta la saaray iskaga dul fariistaa waxna qaranka ugu qaban waxa weeye waa in qof mas-uuliyadda qaadaa uu ka dabatag iyo ka hortag uu isticmaalaa. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.